كبيره في الدنيا. أنا أنتي ذا خوسي هن أنت عن قصو أركي ورالكي سدح لودي با أقدرن أو في الرأة أو منا هنقول قرنته هو قالي لفت الدم أو كتاجي هاي منا أو مسك هذا وجهه هو رفول كورا هو قال هل كان قدارون كتاجي ما قرت لودي با أقدرن تاسو واي إلى إذن كيسنا عرجينا إنه نصب بوكس مرة بقى حالة ده أي سي يو ذا إسبيتال كسومال السودانيس واسدن ده دوب بدن أيها هل كان طبعا dad kan ayaa waxa yihiin ehelada dadii markaasii la kulmay qara xil ay ku sugnayeen degmada Danyeel ee gobolka Banaadir gaar ahaan goob lagu sheexiyo ama lagu sheekaysto maanta ayaa laba qara lagu eegtay halkay ku sugnayeen in ka badan 10 ayaa dhimatay balse isbitaalka Somali Sudanese waxa la keenay ilaa 9 ruux oo 3 ka mid ah ay ahaayeen mayd halka inta kale ay ahaayeen dhaawacyo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culculus qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa u baahan qaliimo dadka ehelada ayaa ku sugan qaybtan ICU-da kuwaasi oo iyagu markaasii qudareenaya inay la kulmaan dadkooda halkan lagu dabiibayo qaar ka mid ah dadka iyagu markaasii halkan u yimid inay arkaan dadkooda halkan la keenay dhaawacyadooda ayaa waxa ay sharaxayaan sida ay u soo gaartay qabarka ah in dadkoodii ay la kulmeen qarax isla markaana la keenay halkan iyagoo aad uga tiraynaysan ay warbaahinta la hadleen aan ka hadlaya dhibaatada maanta dhacday ka dhacday degmada Dayliile qof ka mid ah oo dhibaato qoys ahaan ay soo gaartaan ka mid ahay qoyskii soo gaartay alxamdulillaah shubaa caalamiin haddana weli waxaan ku jirnaa isbitaalkii Soomaali Sudanese wax hadda macnaha guri aan ugu soo kordhana ma hayna laakiin waxaan ku jirnaa la tacaalidii qofkii bukaanka ahaa ee naga dhib soo gaaray marka koowaad mar labaad waxaan ugu mahadcelinaa isbitaalka Soomaali Sudanese iyo sida noo caawiyeen ee noogu adeegeen waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bukaankeenni si inuu si caafimaad leh mar labaad uu nagu soo noqdo mar kale bukaankiina dhaawaciisa bal sharaxaad laga siiso miya horta dhibku dadku waa soo wada gaaray qof walba inta ilaahay uu ogeysiin aragtay kolba aniga ahaantiida qoys ahaan inta aan ka soo arkay walaalkii saddex laba dhibaa ugu daran oo firirra ah oo midna hunguriga dhuunta uu ka galay lafta dambe uu ku taagan yahay midna oo maskaxda wejiga hore foolka hore uu ka galay halkan gadaaloonu ka taagan yahay ma garatay labada dhibo ugu daran taas waaye ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa inuu noo soo bogso mar labaad ma joogin dhacdada markay dhacday kadib saacada kadib waa la isoo sheegay casirkii waxa dambeeyey abaar xil lagu dhacaytana ma garan karaan ma saxi karo galabta dhanaan raadinaynay marka adiga maqribadii halnay bukaankii Soomaali Suudaanay ka halnay marka alcumum waxaan rajaynaynaa ilaahay inuu noo soo gabagabeeyo si nabad leh ma maqalin laakiin si guud waa degmada aan kasoo jeedo waaye deegaanka wax ka dhaceen laakiin hadda qof cayiman oo hebel la dhahay aan walaalkay ahayn ma maqlin walaalkay un baa arkay dabcan soomaalida kale waa un ehel ahaan way isleenahay way iscaadanahay ilaahay ayagana ha u booga dhayo ha nabad yeelo dhammaantood waxaa u mahadcelinaa mar labaad mar saddexaad Soomaali Sudanese iyo saxafiinta warbaahinta u shaqeysa soomaalida dhibaatada hays mar runta mahad cusmaan waxa uu ka mid yahay maamulka isbitaalka Soomaali Sudanese waxa uu faahfaahin ka bixinayaa dhaawacyada halkan la soo gaarsiiyey maanta waxaan loo keenay 9 bukaan oo dhaawac ah oo la keenay isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital bukaanadaas 3 ka mid ah waxay ahaayeen dad aan arrival bukaan ayagoo dhimasho lagu keenay ahaayeen 6 kale soo hartay 2 ka mid ah bukaanno xoogaa fudud ay ahaayeen keerkoodu waa loo sameeyay hadda way fiican yihiin alxamdulillaah 4 kale soo hartay waxay ku jiraan qaybta ICU da ah bukaanno xoogaa xaaladoodu ay liidato waayeen hal ka mid ah dhiig ayuu u baahnaa dhiiggii wuxuu lagu shubay xaaladiisii hadda waa la soo hagaagtay oo hadda sidii oo ahay uu ka fiican yahay waxaan rajaynaynaa laba ka mid ah inay qalliin aadi doonaan oo si degdeg ah qalliin loogu sameyn doono si guudna bukaanada la noo keenay 9kaasi ahaayeen bukaanadaas bukaan qarax la kulmay ahaayeen oo soo dhaawacmay oo dhaawac ahaan lagu keenay bukaanadaas marka si guud 3 dhimato marka laga soo tago intii kale keerka isbitaalka oo rabay iyo xaaladii gargaarkii degdeg ah waa u sameynay inta hadda dhiman oo aan sugeyno inay qalliinka galaan insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inay soo hagaagaan insha Allah tacaala sidaas rajaynaynaa si guudna isbitaalka bukaanada la keenay waa u sameynay gargaarkii la rabay inta hadda dhiman insha Allah tacaala waa ku dadaalaynaa dhaawacyada hadda bukaan ku jiro qaybta gargaarka ee ICU ah oo waxaa jira oo labada lugood iyo gacanta bukaankaas xaaladiisa u leeto maskaxdiisa way maqan tahay tubooyinka waxaa ku jira oo hawada uu ka qaadanaysa mechanical ventilation asagaas ayaa qalliin hadda loo diyaarinaa oo xaaladiisu ay kasoo direysaa laakiin si guud waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in gargaarkii la rabay loo sameeyo qalliinka ayaan hadda ku guda jirnaa oo hadda maalmaha daqiiqadaha soo socda in qalliin la geliya la rabaa sidoo kalena bukaankaas
هذا عن وضنا قيبتا أوتي ده مركز ردة كيس ملاقونين كذلك إيمادين ده شجعنا يعني بكان كاس هليين هذانا عرضي سو ويكسر في عناتي وسوا جاكتي ده كا سجود مركز إيمانين وده حي عين وفهمي كرت ده قرح لكل مي أو راعي يو حالة إكسيدنتية عادي ودلول ولا قدر يماي لكن مركان la kulanay waxa qancinay in xaaladdi gargaarka aan ku dirno hadeer qaybta ay suuda ahna gargaarka la rabo lagu sameeyay kuwa dhiman wala sameeyna insha Allah zikri ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah